هلو، صابت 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 الشعر نكدفتا صوغلا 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 ماي مغلا والله مغلا ماي مغشان ماي مغشان ملاي مغلا اي صغرى ملاي مغلا ملاي مغلا مي مقشان ها اي صغرى نو مي مقشان سبني سيكس بيبل واسكا بلابا يا بليز إيشار جراية ولقى إيشار جراية ما بهن أول أفر دولار ربع إن لا يقدر وضو إيشار جراية والسلام يا وكبا يري وحد كسو سلام يا يوكي لندن ورنيو نيكدها مركنو ورنيو نيكدها gabadhii xanuunsanayd ee aamina dhool markii xanuunkeeda la soo sheegay waad la socoteen waadna wada daawanayseen waxaa la magacaabay dad u shaqeeya universal tv oo wariyaal ah qaarna ay yihiin fanaaniin north america waxaa laga magacaabay deeq darajo oo u shaqeeya universal tv oo minneapolis ila degan waa walaalkay aan isla shaqaynayna oo lacagti soo soo aruurinay saa wada ogtihiin australia waxaa laga magacaabay bafo hargeysa caabi nin la yidhaahdaa laga magacaabay uk london waxaa laga magacaabay maama faynu sheekh daahir xuseen shire iyo khaalid yare okay maxaa dhacay marka salmaan chanel turkiga laga magacaabay isagana intaasoo qofood video waa la duubay waa la magacaabay waa ogeydeen soo maa waxaa dhacday intaasoo qof oo la magacaabay waxaa lahaayaa deeq darajo oo keliya oo aan anigu caawinayay oon minneapolis la deganah ninka la yiraahdo faarax murtiile oo abwaanka ah lacag ayuu soo aruuriyey kaamiraana laga duubay waa la duubay lacagta markuu wareejinayay lamana soo dayn ilaa iyo hadda abuukar mahdiyaana ka duubay ninka la dhahayo oo universal tv agaasime iyo wuxuu u yahay maaqaani faynuus sheekh daahir iyo asagaa loo dhiibay asna waa duubay maama faynuus waan ku hanweynahay waxay hayso in la helayaan aaminsanahay laakiin kaamiradii laga duubay maama faynuus lacagta markuu faarax murtiile ku wareejinayay weli lama soo dayn maalinkii la cilaamiyey aamina dhool in la caawiyo universal tv maalinkii ay cilaamiyeen ma aamina dhool in lacag loo aruuriyo ilaa iyo maanta lacag ay aruurinayeen dadka reer london oo aan eedaynayna oon leenahay london way jiifaan waa idin dhaliilaynaa horta londonay xaal qaata reer london xaal qaata waa xisaabtamaynaa meeshan waa la xisaabtamayaa ninkii meen xaluunta maxaa la dhihi jiray usaasoo dhaqdhaqaaqaa xisaaba meeshan taala xisaabuna xilma laha reer london lacaga badanaa laga aruuriyey investigation aan sameeyey ilaa iyo xalay ilaa habeen hore waxaan ku jiray baaritaan london dadka jooga lacag baa laga aruuriyey universal tv laba waxyaaboodba inay soo caddeeyaan waaye kow lacagaha london ay ka aruuriyeen inay soo bandhigaan waaye labo lacagahay isku qoreen oy ayagu dhaheen intaasaan isku qorqormay waa inay soo caddeeyaan haddaysan bixinaynina ma bixinayna afcad ay u dhahaan ilaa xoog laguma lahay ayagaa isku qoree
waxa ugu weyn oo hadda aan aad uga walwalsanahay oon habeen hore la ii sheegay, xalay maan habeen hore la ii sheegay, Bafo from Australia oo ah shaqaalaha Universal TV inuu 8,000 lacag ka badan, 8,000 waa lambarka la ii sheegay, laakiin I know inay ka badan tahay no mala dambi laha layiri dambina cadaab leh, wixii dambi allah naga cafiyo, laakiin 8,000 la ii sheegay inuu haayo oo reer Australia kasoo aruuriyey. Bafo lacagta markuu aruuriyey mar hore ahayd, ilaan dhaqdhaqaaqa iyo aruurinta markii la bilaabay hadda ma ahayna bilaa kasoo wareegtay. Bafo ilaa iyo hadda lacagtii aamina dhool oo uga soo aruuriyey dadka Soomaaliyeed ee Australia degan sooma gudbin. Habeen hore ogaaday inuu 8,000 sheegayay oo North America dad jooga la hadlo ku yiri 8,000 u hayaa, laakiin Abuukar Mahdi aan ku diraayaa. Abuukar Mahdi iyo Universal TV lacagaha London ka aruuriyeen lagama hayo. Lacagaha London ka aruuriyeen lagama hayo. Cadayna lagama hayo. Lacagii Faarax Murtiile u dhiibay videogoodi hadday hadda xataa soo bandhigaan anaga we don't care. Laakiin markaad video duubto oo qof abwaan oo lacag soo aruuriyo video ka duubto saan anigu soo bandhigaa inuu soo bandhigay ahayd. Taas ka dhaaf ba Faarax Murtiile aan nool oo Faynuus Sheekh Daahir aad joogto. Sida la sheegayna Faynuus way joogtay meesha lacagta markii la wareejinayay. Marka waxaa taas ka sii daran oo u qarsoon Universal iyo Abuukar Mahdi. UK waxaan soo ogaaday investigation badan iyo baaritaan badan ay sameeyeen in dad badan oo weliba business u badan lacag laga soo aruuriyey. Information-kooda iyo magacyadooda iyo business-yadoodana waa la ii soo wadaa. Magacyadooda ka lacagta laga qaaday waa la ii soo wadaa saacado ii soo jiraa. Waana soo sheegaa, wayna isgaran doonaano. Seer Maxamuud, Ilaahay khayr siiyo, wuu ila shaqaynoyaa. Seer Maxamuud baaritaan fiican u galay. Wuu ila shaqaynoyaa magacyadii dadka lacagaha laga aruuriyey ee businesska ee Reerland dhan uu soo wadaa. Waxaa marka la yaab leh, Bafo 100 mar u baaqay oon dhahay brother lacagta reer Australia dir soo shub u dir aamina dhool. Bafo hadda maxaa iga soo gaartay oo lii soo sheegay inuu Abuukar Mahdi ku xiran yahay oo rabaayo u yahay lacagtan Abuukar Mahdi inuu ku dira uu rabo. Abuukar Mahdi marka 8,000 Australia markii lagu diraayo ma Abuukar Mahdi ayaa xamuusan oo lacagta iskale, bas aamina dhoola iskale timir lafaa ku jirta soomaa meesha suxbaa ku jira. Bafo 8,000 iyo hadday ka badan tahay Australia kasoo aruurisay waa soo direyno aamina dhoola kusoo direy. Haddaadan soo direyninna reer Australia haddaa imaqlaysiin lacagihii aad u dhiibteen Bafo ka raadsada aamina dhoola ma soo socdaane. Ya marka aniga waxaan la yaabanahay aamina dhool qof jid laga helay miyaa kaalay? Ma qof jid laga helaa dad malaha miyaa? Aamina dhool waa gabar xanuunsan, waa hooyo Soomaaliyeed, ilma agoona haysato. Dollar aamina dhool loogu talagalay qofki cuna aakhiritaan la gaarin adduunku ku eedaano, aakhiritaan la gaarin adduunku ku eedaa, mana la cuni karo dee, lama cuni karo, lama cuni karo. Bafo 24 hours xataa kuma siinayno. Australia saacad waqtiga hadda u tahay ma aqaana aniga, laakiin lacagtaasna keento waayno. Abuukar Mahdi ay baratay, Abuukar Mahdi ma lacagta waa rusho xanuunsan. Universal TV aniga London aan joogaa, gurigiini aan joogaa, investigation badanna waan sameeyey iyo baaritaan badan. Waa inaad kasoo garbaxdaan aamina dhool, lacagaha London aa ka aruuriseen waa inaad keentaan. Tii aad isku qorqorteen haddaad doontaan ka noqda, ka noqda haddaad rabtaan, laydikaa iskale wixiina mogt. Laakiin tii dadka London aa ka aruuriseen oo hadda informationadooda oo Seer Maxamuud ii soo wado inaad banaanka keentaan waayo. Maama Faynuus Sheekh Daahir weli lama kulmin, insha allah waa arki doonaa, Ilaahay xifdiyo. Oo hooyo Soomaaliyeed waxay haysan oo ku kalsoonaa in la helaayo, laakiin timir lafaa ku jirtano. Ya Bafo iga gaarsiiya fariintan, Bafo 8,000 iyo hadday ka badan tahay lacagta aa haysid, Abuukar Mahdi haddaad ku soo qorto waa laydin ogyahay. You and Abuukar Mahdi waa la ogyahay xalay ilaa iyo habeen hore ilaa iyo maanta investigation ilaa Australian la hadlaa. Yani UK-na waa ka adeegtay, London waa ka adeegtay, waa ka adeegtay. Seer Maxamuud kor allah kaa dhigo, waan ku sugayaa mar dhow ii soo socda liis dhanaa la ii soo wadaa lacaga dad business laga aruuriyey. Wow, good luck, waa isbaranaynaano.
باي باي اصحابتي، بليز شير نو باي.